بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة البقرة وسورة labaad. suuradda waxaa lagu magacaabaa albaqara ama suuratu lbaqara. sida magaceeda aad ka fahmi karto, qiso ka mid ah qisooyinka ay suuraddu tilmaami doonto oo inta nin dilay ilaahay amray wakhtigii nebi muuse in sac la gowraco, cadkiisana markaa lagu dhifto yaa looga soo magac qaaday. waa suuradaha qur-aanka suuradda ugu dheer, sidaa darteed suuraddu fadaa'il fara badan ayuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. guryaha lagu akhriyo suuratulbaqarana inta badan shayaadiintu way ka carartaa. idan suuraddu axkaam aad iyo aad u fara badan oo diinteenna ku tacalluqda ayayna bari doontaa. markaan gudaheeda galno ayaan ogaan doonnaa suluuga, aadaabta, axkaamta, qisooyinka iyo waxyaabaha ku jira suuradda. sidaa darteed waa inay dadku aad iyo aad ugu dadaalaan suuratulbaqara. haddii la xafidi karo, haddii la aqrin karo, haddii macaanideeda la baran karo, intaba in markaa xoogga la saaro. suuratulbaqara waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. bismi illaahi araxmaani araxiim. alif laam miim. ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. saddexdaa xaraf ee alifka iyo laamta iyo miimba ilaahay baa yaqaana muraadkuu ula jeedo. waxaa in badan la yidhaahdaa waxay farta ku fiiqaysaa iyo ishaaraysaa qur'aanku inuu mucjiz yahay. war carab baa tihiin, qur'aankuna waa carabi. alif iyo laam iyo miim balla keena mufasirkeeda iyo macnaheeda. kuma aysan hadli jirin saanoo kale. idan qur'aanka mucjisnimadiisay markaa tilmaamaysaa. daalika alkitaabu, kitaabkaa ee asaga ah, laa rayba shaki fiihi gudihiisa kuma sugna. daalika kaa alkitaabu ee kitaabka ah. waxaa dhici karta in la tilmaamayo kitaabka qur'aanka laa rayba fiihi, gudihiisa shaki kuma sugan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. hudan, hanuun ayuuna u yahay lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. muttaqiinta ilaahay ka cabsatana qur'aanku hanuun ayuu markaa u yahay. daalika alkitaabu, daalika kaa alkitaabu ee kitaabka ah, ama daalika alkitaabu kitaabkan, laa rayba wax shaki ah fiihi gudihiisa kuma sugnaanin. hudan, hanuun ayuuna u yahay lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. muttaqiin yaa la yidhaahdaa alladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynahaya bilghaybi, hayb ay rumaysan yihiin. muttaqiinta qur'aanku hanuunka uu u yahay iyo kitaabkaba, alladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynahayay bilghaybi, hayb ay rumaysan yihiin. wax walba oo aan la arkin haddana rabbi ka warramay, qur'aankana lagu xusay, way rumaynayaan. ilaahay waa hayb, weligii lama arkin, way rumaysan yihiin. jannadu waa hayb, weligood maysan arkin, way u shaqaynayaanna way u dadaalayaan. naartu waa hayb, weligood maysan arkin, rabbi baa kitaabka ku xusay, way rumeeyeen. idan tilmaanta ugu horaysa ee dadka qur'aanka hanuunka uu u yahay ee muttaqiinta lagu magacaabo, waxaa lagu tilmaamay inay hayb rumaysan yihiin. dadkii hayb rumeeyey, waxa shahaadadee xaadirka ah waa min baabi awlaa. wayuqiimuuna asalaata, salaadana oogaya, waxay oogayaan salaada. wayuqiimuuna, oogahaya assalaata, salaaday waxay u tukanayaan sidii loogu talagalay. wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna yunfiquuna, nafaqaynaya, bixinaya. qur'aanku mar allaala marka la tilmaamay inuu muttaqiinta hanuun u yahay, tilmaamaadkoodaa la tilmaamayaa. dadka iimaanka leh iyo dadka munaafiqiinta ah iyo kaafiriinta yay saddexdaa u qaybin doontaa dadka suuradda awalkeeda. wa mimaa kii xaggii rasaqnaahum aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna yunfiquuna, nafaqaynaya, bixinaya. maxaa kaloo lagu yaqaanaa waaladiina
kuwii waaye yu'minuuna rumaynahayay bimaa unzila wixii la dejiyey ilayka xaggaaga, wixii laguu soo dejiyey nebi muxammedow ee kitaabka qur'aankay rumaynayaan, wamaa unzila iyo wixii la dejiyey min qablika adi hortaadoo nebiyadii kutubihii lagu soo dejinayeyna kulli way rumaysan yihiin. wa bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwii yaqiinsan markaa ah, aakhirana way yaqiininayaan buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamee lagu soo sifeeyey sifooyinkaa fiicfiican, calaa hudan hanuun korkii ayay yihiin oo ay ku taagan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigood xaggii ka ahaaday. wa ulaa'ika kuwa hum ayaga unbaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah. dadkaa lasoo tilmaamee tilmaamaha fiicfiican lagu soo sifeeyey, calaa hudan min rabbihim, ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamay tilmaamooyinkaa fiicfiican, calaa hudan hanuun korkii ayay yihiin oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. wa ulaa'ika kuwa hum ayaga almuflixuuna kuwii markaa liibaanay ah. inta aflaxday ee liibaantay waa kuwaa buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. intaa waxaa looga baxay dadkii iimaanka lahaa ee rabbi rumeeyey muttaqiinta tilmaamahooda. waxaa loo gelayaa haddana dadka kaafiriinta ah ee rabbi ku kufriyey subxaana wa tacaala tilmaamahooda. ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo kufriyeyna sawaa'un calayhim dushoodaa isku mid ah. waxaa sawa ah oo jinjin ah calayhim korkooda. a andartahum udigtayaa am lam tundirhum ama udiginaaba laa yu'minuuna ma rumaynayaan. kuwaa haddii loo digo iyo haddaan loo digin waa isku mid buu dhahay ilaahay oo ma rumaynayaan. sababtuna waxay tahay khatama allaahu ilaahay ayaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda ayuu ilaahay dusheeda daboolay, wa calaa samcihim iyo maqalkoodaba maqalkooda dushiisana waa la daboolay, wa calaa absaarihim indhahooda dushiisana waxaa ahaaday ghishaawatun dabool. walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo cadiimun weyn. intii kufrisay ee rabbi ku gaalowday waa isku mid. a andartahum am lam tundirhum udigtayaa ama udiginaaba laa yu'minuuna ma rumaynayaan. khatama allaahu ilaahay baa khatimay oo daboolay calaa quluubihim, idan xaqa geli maayo, hanuunkuna ma qaadanayo quluubtooda. wa calaa samcihim dhagahoodana waa la daboolo, hanuunka iyo diinka ma maqlo ma gaaro. wa calaa absaarihim aragyaalkoodana waxaa dul ahaaday ghishaawatun dabool iyo ghishaawo oo xaqa arki maayaan. walahum cadaabun cadaab ayayna leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. labadaa aayad ayaa looga baxay ayaga, waa dadka kaafiriinta ah. ilayn jiha loo tilmaamo oo loo raacay leeyihiin. mu'miniintana saasoo kale. qumad saddexaad ayaa dadka ku jira oo ka mid ah. ummaddaasaa hadda la tilmaamayaa. aayada dhowr ahna waa looga hadli doonaa. sababta waxay tahay waa adduunka ummadda jooga dadka u dhibka badan, meel loo raacana aan markaa lahayn, waa munaafiqiinta. wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah mid baa ka mid ah yaquulu odhanaya aamannaa waan rumaynay billaahi ilaahay, wa bilyowmi alaakhiri iyo maalinta dambee aakhiro. wamaa hum mana ay ahaanin bimu'miniina kuwa mu'miniin ah oo rumeeyey. dadka waxaa ka mida dad sheeganaya iimaan ilaahay iyo maalinta aakhiraba. wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah mid yaquulu odhanaya aamannaa waan rumaynay billaahi ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri maalinta dambe ee aakhirana waa rumaynay. wamaa hum mana aysan ahaanin buu yidhi ilaahay bimu'miniina kuwa mu'miniin ah oo rumeeyeyna ma ahan. yukhaadicuuna allaha ilaahay bay khiyaanayaan, waasay ayagu la tahay. yukhaadicuuna allaha iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey. wamaa yakhdacuuna mana khiyaanayaan
ilaa anfusahum naftooda maahane. say ayagu u malaynayaan inay ilaahay khidaacayaan iyo dadka mu'miniinta ah, naftooda uunbay ku soo laabanaysaa. ayagaa isqiyaanaya. ilaa anfusahum naftooda maahane wax kale oo ay dhagrayaan ama qiyaanayaan ma jirto. wamaa yashcuruuna mana oga buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, ma dareemayaan ciqaabkaas iyo waxa cadaab ah ee ka ratibmaya arrintaa ay samaynayaan. ayagay ku soo noqon, ayagaa loo ciqaabayaa. fii quluubihim quluubtooda dhexdeed maradun cudur baa ahaaday, quluubtay ka bukaan, qalbiyaadkay ka jiran yihiin. fii quluubihim maradun quluubtooda marad iyo jiraa ahaatay. fazaadahum allaahu ilaahay ha u kordhiyo oo ha u siyaadiya maradan xanuunka. ilaan xanuun qalbiga galaa jira oo aan la mid ahayn xanuunka badanka ah. waa xanuunka ugu dhibka badan, in badanna loo baahan yahay quluubta in laga daaweeyo. waa maradka nifaaqa, diinnacaybka, shirkiga, waxyaabaha la midka ah. fazaadahum allaahu ilaahay ha u siyaadiya maradan xanuunka. walahum cadaabun cadaab ayayna leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab aad u laxaw badan ayay leeyihiin. bimaa kaanuu ahaasho ay ahaayeen sababteeday cadaabka xanuunka badan u leeyihiin. yakdibuuna kuwa beeniya iyo beenitaankii ay beeniyeen iyo inkirkaas sababtiisa yay cadaabkaa markaa ku leeyihiin. waidaa qiila haddii loo yidhaahda lahum ayaga laa tufsiduu warhoy ha fasahaadinina, ha xumaynina fil ardi arlada ee macaasida, nifaaqa iyo shirkiga ka daaya. qaaluu waxay odhanayaan oo ay leeyihiin innamaa in kale maahee naxnu anagu muslixuuna kuwa islaaxinayaan bannahay, war annagaaba hagaajina. saasay markaa leeyihiin. innamaa naxnu in kale maahee anagu muslixuuna kuwii islaaxinayee arlada hagaajinaayey waaba anaga. alaa hooyaay war baraaruga saad wax u maqashaan, innahum ayagu hum ayaga uunbaa almufsiduuna kuwa mufsidiinta ah, kuwa arlada fasahaadinaya waa ayaga. walaakin laa yashcuruuna laakiin ma oga, dareenkaa ma laha oo dareemi maayaan. waidaa qiila haddii loo yidhaahda lahum ayaga aaminuu rumeeya, kamaa sidii aamana annaasu dadku ay u rumeeyeen oo kale, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu ma rumaynaynaa oo ma waxaan u aaminaynaa kamaa sidii aamana asufahaa doqomada, maangaabyaalka iyo kuwa caqliga liita ay u rumeeyeen. alaa hooyaay innahum ayagu hum asufahaa hum ayaga uunbaa assufahaa'u doqomo ah, wax maangaabsan waa ayaga. walaakin laa yaclamuuna laakiin ma oga buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. sida abuubakar iyo cumar iyo kale iimaankay la yimideen ee xaqiiqda ikhlaaska u rumeeya haddii la dhaho, waxay odhanayaan ma doqomiintasay u rumeeyeen oo kalen u rumaynaynaa. waa inay meelba lug noogu jirtaa. saaday ku tilmaamayaan ikhlaaskii daacadnimadii sufahannimo. rabbi ayaguu ku qiray doqonnimada. alaa innahum hum asufahaa ayagaa maangaabyo ah, kuwa caqli liitoo sufaha waa ayaga. walaakin laa yaclamuuna laakiin ma oga. waidaa laquu haddii ay la kulmaan aladiina kubii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa waanu rumaynay. waidaa khalow hadday u haraan oo ay u khaali noqdaanay u gooni noqdaan ilaa shayaatiinihim shayaadiintoodii kaafiriintooda iyo intay ayagu daba socdaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa anagu macakum anagaa micigiinnaanu nahay, annagu idinkaan idinla jirnaa. markaad hadaayna maqlayseen inaan mu'miniinta markaan la joognay aamannaa aan dhahaynayna wax kale ma ahee innamaa naxnu in kale madaahee annagu mustahzi'uuna kuwa ku jeesjeesayaanu ahayn. waan isaga jeesjeesaynay ilaan waa doqomo. haddaan aamannaa dhahna waa iska kay maqlayaan, wax kale ma ahee intaasay ahayd, laakiin annagu idinkaan idinla jirnaa. markay muslimiinta arkaanay ag joogaanna waxay leeyihiin waan rumaynay.
markay shayaadiintooda u khaali noqdaanay u gooni noqdaanoo kaafiriinta ay dhex fadhiyaanna waxay odhanayaan innaa macakum annagu idinkaan micigiinna nahay. innamaa in kale maahee hadalkaan muslimiintu ku dhahaynay naxnu anagu mustahzi'uuna kuwa ayagu ku jeesjeesaanu ahayn. allaahu yastahzi'u bihim allah ku jeesjeesaya ayagana. allaahu ilaahay baa yastahzi'u bihim ku jeesjeesaya subxaana wa tacaala. rabbi baa ka abaalgudaaya, ilaahay ayaa ka aaraayoo ka goynaya subxaana wa tacaala. allaahu ilaahay baa yastahzi'u bihim ku jeesjeesahaya ayaga. wayamudduhum waa u sugayaa oo waa u siyaadinayaa fii tuqyaanihim qooqooda dhexdiisa ayagoo ah yacmahuuna ayna ku wareersan yihiin, ayagoo ah kuwa ku wareersan xaalo ay yihiin kuwii ku wareersan tuqyaankooda kibirkoodii qooqooda yaa ilaahay subxaana wa tacaala ku jeesjeesaya. allaahu yastahzi'u bihim wayamudduhum ilaahay waa u siyaadinayaa, waa u sugayaa oo waa u taagayaa fii tuqyaanihim kibirkooda ay ku dhex sugan yihiin yacmahuuna xaalo ayyihiin kuwii markaa wareersan. ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye ishtarow iibsaday aldalaalata baadidii, kuwaasi waa kuwii baadidii ku iibsaday bilhudaa hanuunka. hanuunkii intay bixiyeen yay baadi soo qaateen, iimaankii intay bixiyeen bay kufri soo qaateen. ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaala baadi bay iibsadeenoo bilhudaa hanuunkii bay ku beddesheen. famaa rabixat kumaysan ribxin oo kumaysan faa'idin tijaaratuhum tijaaradooda. tijaaradii ay galeen kuwa ku ribxay ma aha. dad baa tijaarada ku ribxa oo faa'iida ku gaara sida qur'aanka noo imaan doonta. ilaahay uu yidhi ulaa'ika yarjuun waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan halaagsan lahayn. laakiin kuwaan famaa rabixat ma aysan ribxin, kuma faa'idin tijaaratuhum, kuma ribxin tijaaratuhum tijaaradoodii. wamaa kaanuu muhtadiina kuwa hanuunsanna ma ahayn oo ma noqonin. mathaluhum tusaalahooda munaafiqiintaa tusaalena la ka siinayaa ileen bidhaankii iftaankii nuurkay heleen, hidaayadii bay heleen, ka bacdi way laabteen. mathaluhum tusaalahoodu waa munaafiqiintee ka mathali aladii kii oo kala waaye, kii bay la mid iyo too yihiin istawqada horsaday naaran dab, ku naar iyo dab shitay oo kale. falammaa markii adaa'ad ay ifisay maa xawlahu wixii gaararkiisa ahaaday, dahaba allaahu ilaahay baa la tegay oo qaatay binuurihim nuurkoodii. wa tarakahum wuxuu uga tegay ilaahay fii dulumaatin mugdiyaalla dhexdooda laa yubsiruuna aysan waxba ku arkaynin. iftiin aan la'aan iyo mugdiyaal buu alla uga dhex tegayoo markay iftiinkii hanuunkii heleen. ilan ilaah wuxuu tilmaamay inuu ku tilmaamay daalika biannahum aamanuu humma kafaruu. iftiinkii ay heleen ayaa rabbi ka tirtiray, sida qofka dabka shitay gaararkiisa ay ifisay ee dabkii ka damay yay hanuunkii nuur ka qaateen, kadibna ay ka tageen. wa tarakahum fii dulumaatin mugdiyaalla dhexdooda laa yubsiruuna aysan waxba ku arkaynin. summun waa kuwa dhegala oo xaqa dhagahoodu ma galo. bukmun waa kuwa afla oo afka xaqa kagama hadlaan. cumyun waa kuwa arag la oo indhahooda aan xaqa ku arkin. fahum ayagu laa yarjicuuna ka soo laaban maayaan. baadidaa iyo dhagala'aantaa iyo afla'aantaa bay ku socdaanoo laa yarjicuuna ama soo noqon maayaanoo hanuunka iyo xaqa kuwa u soo laabtaa ma aha. amase tusaalahoodii baa sii socda weli. aw ka sayibin ama waa sayib oo kale, dareere roob cirka ka soo qubtay oo kale. aw ka sayibin waa roob oo min asamaa'i samada xaggeeda ka yimid. fiihi roobkaa gudihiisa waxaa ku sugan dulumaatun mugdiyaalo, wa racdun racdi baa ku jira oo ku dhex sugan, waa guguc. wa barqun birq baa ku sugan iyo hillaac. yajcaluuna markaasaa waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooday gelinayaan.
farahooday dhagaha gelinayaan min assawaaciqi biriqda darteed. sawaaciqda iyo qaylada biriqda xadara almowti geeri ayagoo ka digtoon, ayagoo dhimasho ka digtoon. wallaahu ilaahayna muxiiطun alla kooba buu ahaaday bilkaafiriina kaafiriinta. ilaahay kaafiriinta dhammaantood kii kooboynan ka baxsan karin, camalkooda wada og yahay ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. yakaadu albarqu barqa wuxuu sigayaa hilaaci yakhtafu inuu dafuu la tago absaarahum aragyaalkooda. iftiinka xoogga uu leeyahay dartii inuu indhahaba dafo, arag la'aan uu ku abuuru ku sababmo ayuuba sigayaaba. kullamaa mar kastoo adaa'a lahum uu ifiyo ayaga mashaw fiihi way ku soconayaan iftiinkii, ilan mugdi bay ku jiraan. mar kastuu hilaacu iftiin bixiyana waxbay arkayaan way dhaqaaqayaan. waidaa adlama hadduu mugdiyoobo calayhim korkooda uu adlam ku noqdana qaamuu istaagayaan, ilay ma dareeri karaan. walow shaa'a allaahu hadduu ilaahay rabi lahaa ee uu dooni lahaana ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkoodii wa absaarihim aragoodaba. waxba lama maqal siiyeen mana la ag siiyeen. hadduu dooni lahaa ilaahay ladahaba bisamcihim wa absaarihim, intaa yaray maqleen iyo intaa yaray arkeen buu ka qaadan lahaa. ina allaaha ilaahay calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. yaa ayuha annaasu dadow ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda. war intay goori goor tahay rabbigiin iska caabuda. waa rabbigee alladii allihii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum adinka idinka horeeyey. lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad dhowrsataane, inaad cabsataan baad mudan tihiin buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. inay cabsi idiin kordhisaan laga yaabaa oo suuragal ahee dadow rabbigiin caabuda. alladii khalaqakum allihii idin khalqay, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum adinka idinka horeeyey. lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataane. alladii allihii caabuda jacala idiin yeelay lakum adinka alarda arlada iyo dhulka firaashan mid firaash ahoo goglan. arlada mid fidsan buu ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. waalarda bacda dalika daxaahaa ilaahay wuu fidiyey firaash oo kale. waasamaa'a samadiina binaa'an dhis idinkaga dhigay, mid dhismaysan oo markaa dhisanoo saanqaaf oo kale ah. waanzala dejiyey, waanzala alla wuxuu dejiyey min aلsamaa'i xagga samada maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey. faakhraja wuxuu ku soo saaray bihi biyaha min aلthamaraati midhaha xaggooda risqan risqi dartii lakum adinka laydinku arsuqaayo. in idinka laydinku quudiyo yow rabbi saa u yeelaye. falaa tajcaluu hooy ha u yeelina lilaahi ilaahay andaadan wax la mid ah, asagoo saa idinku barwaaqeeyey haddana nid ha u samaynina wax la mid ah, wax la faca, wax sida asagoo kale loo caabudo ha samaynina. falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi ilaahay andaadan wax andaad ah. dembi la gala maxaa u weyn baa rasuulka la su'aalay. an tajcala lilaahi niddan inaad ilaahay fac u samayso adigoo og inuusan fac lahayn ama adigoo og inuu rabbi ku khalqay. saa darteed falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum adinkoo taclamuuna og. wain kuntum dadow haddaad tihiin fii raybin shaki gudihii, wain kuntum haddii aad tihiinood ku dhex sugan tihiinood ahaateen fii raybin kuwa shaki kaga sugan mimaa nasalnaa wixii aanu ku soo dejinay calaa cabadinaa addoonkeenna dushiisa nebi moxamed ah. fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada oo min milihi qur'aanka maalkiisoo kale ah. haddaad leedihiin moxamed asagaa been abuurtay, shaki baanu uga sugannahay qur'aanka. war haddii addoonkeenii suubanaa ee nebi moxamed ahaa wixii aan ku soo dejinnay khayrka ahba aad ka shakisan tihiin, waayahee kacoo fa'tuu la imaada bisuuratin suurad oo min milihi milkiisoo kale ah, waa qur'aankoo kale, ama min milihi nebigoo kale.
ilan soo idinku ma dhin asagaa been abuurtay bal la imaada idinku weli waxaad tihin shucaro waxaad tihin abwaaniin waxaad tihin kaabaqabiilo waxaad tihin ogaasyo saasaad tihiine bal keena wadacuu keligiin ma ahe isugu yeerta shuhadaa'akum shuhadadiina wax allaala wixii shuhada ah oo ilaahay kayrkii aad qirsan tihiin oo andaad ah oo ilaahyo aad ka dhigateen min duuni illaahi alla sukadiisa in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya fain lam tafcaluu haddaydaan falin haddaad samayn weysaan oo suurad aad la imaan weysaan walan tafcaluu maba fali kartaani maba keeni kartaane xaggeed ka keenaysaan maba awoodi kartaane seed u awoodaysaan haddaad fali weysaan maba fali kartaane fattaqu nnaara naarta ka cabsada allatii naartaasoo waquuduhaa lagu holcinayo lagu shidahayo annaasu dadka iyo walxijaaratu dhagxaantaba uciddat loo diyaariyey waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta fain lam tafcaluu haddaydaan falin oo suuradda aad la imaan weysaan walan tafcaluu maba fali kartaane fattaqu nnaara naarta ka cabsada allatii naartaasoo waquuduhaa waxa lagu holcinayee lagu shidayo annaasu ay yihiin dadka iyo walxijaaratu dhagxaanta dad iyo dhagxaan baa lagu holcin uciddad loo diyaariyey waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta ilaahay diiday subxaana wa tacaala wabashir bishaaray rasuulkii ilaahayow aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose alanhaaru webiyaalo kullamaa mar kasta oo rusiquu la arsuqo minhaa jannada xaggeeda min hamaratin himaarta iyo midhaheeda risqan risqisiin darteed loo arsuqo qaaluu waxay odhanayaan haadaa midkani alladii kii waaye rusiqnaa nala ku arsuqay min qablu horay mid marka loo keeno ka kale loo keeno kama liito waxay odhanayaan kan waa kii horena loogugu arsuqay midba midka ka dambeeya ama waxaa dhici karta inay ula jeedaan waa kii xagga adduunka xagga magaca ayuu kala mid yahay laakiin xagga dhadhanka xagga loonka xagga macaanka kulli wuu kaga duwan yahay sidaa darteed bay leeyihiin haadaa midkan alladii kii waaye rusiqnaa nala ku arsuqay min qablu horay wautuu waa loola yimaadaa oo waa loo keenaa bihi himaarta iyo raashinka mutashaabihan asagoo mutashaabih ah adduunka maanta markaad mid cunto oo aad u macaan ka kale cusbada uga fakata gabadha ka kale si kaluu noqdaa mid suugadaa ka gubata mid baa fiicnaada laakiin xagga ma jirto saa darteed waa mutashaabih ama kuwa adduunkuu xagga magaca kala mid yahayo mutashaabih ku yahay walahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda wa ahlu jannihiiye aswaajun haween iyo gabdho xuralcayn ahoo mutaharatun la tahiray aan xayd lahayn aan nifaas lahayn aan candhuuf lahayn aan xaaka lahayn aan qonfac lahayn aan injir lahayn wasakh dhammaan laga nadiifiyey ayay markaa leeyihiin walahum fiiha waxay ku leeyihiin jannooyinka gudaheeda aswaajun haween mutaharatun la tahiray wahum ayagu fiihaa jannooyinka gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan jannadaa dhexdeeday ku sugnaanayaanoo meel laga cayrinaayo oo ay ka baxayaan oo ka guura la dhahayaa ma jiro xataa ayagu codsan maayaan inay ka baxaan laa yabquuna canhaa xiwalan inay ka guuraan laa maqtuucatin walaa mamnuuca intaasoo dhan markaa ma laha saa darteed ahlu jannuhu khayrka iyo wanaaggaasay leeyihiin walahum fiiha waxay ku leeyihiin jannada gudaheeda waa raggoodiiyo aswaajun haween iyo dumar mutaharatun la tahiray wax kastoo wasaqa laga nadiifiyey wahum ayaguna fiihaa jannada gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan meel ay ka dhimanayaan ama ay ka gaboobayaan ama ay ka dhammaanayso ama laga cayrinayaa ma aha tamatuca iyo raaxadaasay ku jiraan khayrka iyo wanaaggaasay haystaan ahlu jannuhu nimcadaa faraha badan bay ku jiraan idan dadka muslimiinta waxaa la gudboon inay aadna u dadaalaan rabbina ka baqaan khayrka iyo cisada iyo waxay ku gaari lahaayeen jannadana